مدحوينها دولدة بنتلان مدانة سعيد عبد الله داني واي وهلين ايان قار كميدا مسولين كاترسان قلياشة دولدة بنتلان مامول كا قبل كنوغال كان دقمدا قرو ويا ايا سفر شاقو كوتاقي ديگانا كاترسان دقمدا قرو ويا ايا دقمدا ايل قارهان ديگانا دا اور علوس قريقان ايا حسبها لها ujeedka safarka ayaa lahaa laba ujeedo ahaa in loo gaado baahiyaha deegaanka ka jira isxuquraysina lala yeesho bulshada iyo in bulshada lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay ka qayb qaadashada doorashada golahooda deegaanka ee degmadooda Garoowe Somalina hay biogo alla wada eshi Nogami budlan imbadan imbadan Ada ta furay hananka spiyada horseday ada himila dalahay hatam bada boysi ambalyan kunidiye nogami budlan Somalina hay biogo alla wada eshi Nogami budlan imbadan taniyo imbadan Nogami budlan Ugu horeyn wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa safarkooda shaqo ka bilaabay halkan oo aan masaafo fogeyn u jirta magaalada Garoowe isla markaana laga dhagax dhigay wado isku xiri doonta magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland iyo magaalada xeebada dekedda dhawaan laga hirgeliyay ee Garacad wadadan oo hirgelinteedu ay ku socoto isku tashi ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gacanta ku haya ay madaxweynaha waftigiisa uga warbixiyaan meesha ay marayso wadadu iga horumarinta bulshada ee taxi waxa ay bilaabeen shaqadan 2021 bishii Febraayo iyagoo ku bilaabay lacag ay ka aruuriyeen bulshooyinka reer Puntland lacagtaas oo culayska ugu badan oo wadadan haystay ahayd labada dalxadood oo looga baxo dhinaca hawdka oo ilaa 10 kilomitir ahayd iyo dhexdan oo nugaashan salaxley oo ah dhul dadmareena wadada marka culayska ugu badan waxay ahayd dalxadaha in la gaabiyo oo dhulka la geeyo hawshaas ayaana bulshada ay ku istaageen guddigu oo ay si fiican wax uga qabtay kadib mari jirtay ayaa garan kartay isbeddelka hadda wadada lagu sameeyay marka isla mar ahaanta waxa ay geed qaadeen si ay u fududaato baabuurta xamuulka ama kuwa sida containerada ama ka imaanaya Garacad iyo Jiriban iyo xagga ama u socda oo ka yimid dhanka Boosaaso iyo Bari iyo hadafkoodu yahay inay gaaraan dekedda Garacad marka waxay qaadeen oo istaageen bulshada deegaanada ku nool in ay laangoyntii jidka wadada dhirtii soo gashay iyo waxaa marka hawshaas ayaa muddadaas ay dadku qaadeen ay qabteen qalabka ay ku qabteen qaba kooban bay ahaayeen waa cagafta baalladan iyo waxaanu haysanay cagaf la soo kireeyey iyo booyadaas iyo intaa unbay haysteen hawshiina weli waa fari kama qodo maanta maasha allah wa ilaahi mahadi hadii madaxweynuhu inoo dhaka dhigay waxaan filayaa sidaynu wada ognahay oo ku cad yacni barnaamijka horumarka Puntland waxa uu qeexayaa in dawladdu ay qabato wax ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha waxaanana ilaahay mahadiisa inay dawladdan wax badan ay ka qabatay guud ahaanba wadooyinka oo wax badan ka qaban kara dhaqaalaha ama ha noqdo deegaanada fog ama kuwa dhow ha noqdaan marka aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa ugunu ama hadhalinaynaa madaxweynaha iyo waftiga ballaaran oo wasiirka iyo gudoomiyaha degmada iyo dhammaan xubnaha ka socda dowladda iyo odayaasha beesha deegaanka
يدمان تد كسوق قبل يسوين تهين ربي لنا وحن إيه ما شاء الله وحن الله هو حياتي دمي أوسع مدرنا لا قبضة هو يبغى بريلم بريلم هذا أساس من كان أساس من كي قوات سمي هو سمي ما كان إلى ودرا أنا بس هو حبون أتوبيا هو حبون إلا كده هو أهم بس هذا قاعد كبدي أي مرة وكوشة ودوني إني جرحت جاران وأنا ودد الله بعد أقوم مهم سمك الله فيه سمك الله جسوا كذا ودد ولا أحسن كمنتر مي أي تمير أنت رأي مسوك لكذا جرح وأنا ما حسنت فيه ومحد لا حيوي ما أنت عندي ما حيوي ذي الله رح يجي الله بحق جاي ودد البولاء تكدع سب يوم يعسو ودد سب حريرين يسح ودد عسو حيتر حيلان حيوا أكتهين ودنا نتبرك للسبعية حتى وحوي دوا وقتنا وطلع قفقة حتى رايح كنارة يا أجر باللغرية نك السبعية حتى كا وحوي أجر كيس ماشي وقاري وكر الإنسان هلا نحن مركب هذا اللي أكون ما تعلنا عن شعل هاي ويسين حتى أنت هوش هذا اللي هو ده قام صيدا ما أنت ملاد خليك مسؤول إنه كل سكسار وأيوه إلى مؤسسة الكالكعية ويقول أنا بدر كان ما كان وحوي تبي خير بالوصع عنيا هذه أدم من هاد عيننا كان نسيه وكلا وكلا أدم يعني بتوع الأبه هاي هاد موسيس صعته حوي لما عندل بسبان هنا عندل بسبان هاي عندل بسبان هنا مقع حوي مقع أهلا وسهلا هول بدن ومهمة سواء قبسونتي ويجوه الرئيسه قيمتي يو زرفي يجوه الرئي بلاقي نسيت الله شيء هذا جدي وهالك شيء جيت قاتك وحرجينا يا هوشان إن النقطة هال هيرجشة كنا جرته هرتبينت الدولة ده بنت لان يقرش ياش هذا وإنك سو دوينكو isku socodka gaadiidka iyo dadku wada baahayn hadana way kala ahmiyad badan yihiin oo kuwa dhaqaalaha oo galaya dekedaha way ka muhiimsan yihiin kuwa kale to maxay yeleey manfaac weyn ba ka imaanaya iyadoo kuwa kale muhiimadoodu leedahay ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay noo dhisanto wadada tan dawlad ahaan iyo shacab ahaan inaan isugu talagalno waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro bulshada reer Puntland ee gudaha dibadda joogta in loo soo jeesto bisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo ah waxa dalka lagu nageyn kara wixii dalkan markii hore dadkiisa ka kaxeeyay wado xumo iyo nolol xumo ahayd waxaan u baahanahay jiilka soo socda inaysan ku ciishoon inay dalkooda ku noolaan waayaan marka waxaan rabnaa anagu inaan waqti badan gelinno dalka dhisidiisa oo ugu horeeyso waxyaabaha danta guud ee danta caamka dadka dhaxeysa dawladdu waxa loo igmado waa inay danta caamka ka shaqeyso haddii danta caamka ay ka shaqeyso dadka ayaa dhirranaya danahooda gaarka ahna dhisan doona dabcan isbeddelka ku socda Puntland waxa saldhig u ah iskaashiga dawladda iyo dadweynaheeda oo wada jira iyo isku duubnidooda waan rajaynayaa inaa inta ka sii dhawaano dalka ku faraadeegno danihiisa ka shaqeyno si wada jira aanu ilaashano masalixda guud ee dalkeena dhinac walbaba ah waan ku kalsoonahay wadada tan inay muhiimad weyn leedahay dhinac kalena inta wadada mashaariicda hadda halka socota iyo inta isaga xiranta magaalada way wadhisantay inta hartay waxay noqon doontaa inta wadada sii socota waana rajaynaynaa wadada tan inay tis qaado oo si fiican u hargeyso guddiga waan u mahadcelinayaa dadaalka dheeriga ay qabteen
muddo soo socday 2 sano ah waxaan rajaynayaa dawladdu markii hore si dhow ay ula socotay haddana si rasmi ah ay shaqadaan qaybta ay ku leedahay u qaadan doonta hadii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis isu soo baxaan iyo dhagax dhigaan inuu Ilaahay rumeyo riyadaas weyn oo dadka iyo dalku uu qabay aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaas kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo gaaray deegaanka Urculus ee degmada Garowe qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ku nool ayaa wafdiga soo dhaweyn ballaaran u sameeyay waxana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kulan kooban la yeesheen qaar ka mid ah maamulka deegaankaasi iyo haldoorka bulshada ku nool deegaanka Urculus ee degmada Garowe ugu horeyn halkaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Urculus iyo qaar ka mid ah nabadoonada deegaankaasi. Bacad salaan walaal mudan madaxweyne soo dhawow hadii waftigaagu soo dhawow ku soo dhawaada degsimada Urculus marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan ku soo dhawaynaa si kaliya laaba baan ku soo dhawaynaa waxaanu ku faraxsanahay booqashadaada soo boqotay degsiimada Urculus iyo dhammaan inta ku xeeran aad baan waxaan ugu faraxsanahay sagayr iyo kabiir hooyo iyo aabe aad bay ugu faraxsan yihiin waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow soo dhawow aad baan waxaan u rajaynaa mar kale inaad nagu soo noqotid waxaan u baahanahay soo dhawaynta imaanshahaaga soo boqoshadaada iyo aragtida aad arkaysid shacabka reer Gulaan oo madaxweynaheedu aad tahay aad baan ugu faraxsanahay imaanshahaaga iyo boqoshadaada bacdi soo dhaweyn waxaanu rajaynaynaa shacabkan waxay u taagan yihiin soo dhawaynta madaxweynahooda iyo waftiga uu hoggaaminayo waxqabad iyo suwaarko baahiyaha ka jira deegaanka iyo inta ku xeeran oo wax uga qabto oo ay tamanayaan uu indhihiisa ku arko oo ciidan soo warbixin sida wasiir iyo agaasime iyo wax la mid ah waa isagoo indhihiisa ku arko oo u qaato inuu jawaab degdeg ah oo waxqabad u siiyo maadaama uu arko sida ay ugu ehelan yihiin imaanshihiisa iyo waftiga uu hoggaaminayo ugu faraxsan yihiin imaanshaha iyo booqashada degsiimada Urculus inta ku xeeran madaxweyne soo dhawow soo dhawow marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ku soo dhawow degsiimada Urculus iyo degaamadeeda soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku xijinaya caaqil cagweyn oo ka mid ah nabadoonada deegaanka deegaamada hawd baahidooda kowaad waa biyo baahida labaad oo aan garanayno waxa weeye waa isgaarsiinta aan xiriirsanay oo meelo badan aysan lahayn oo tuulooyin ay ka mid yihiin iyo qodobka saddexaad oo caafimaadka intaas baan anagu darsanayaa waxaan rabaa inaan u yeero maayarka caasimadda Mr. Gedi soo dhow ugu dambeyn
بسم الله الرحمن الرحيم. حولها دولة بنتلان وزيركا قرشينتا إلى قولكا ليها غيبتا حلبان نظا أبدون نظا سبدون نظا وحكرتكا يدمان كسودم كلاياشا ماشا نظام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أذكى وذكرنا أذكى وذكر يعني هنا وميمي كنتي نفاهية عازم بدلنا وفتش وامنين بدلنا واهرتي وحرجينا إن هنا ما تنا لاركتي وحي هل كان كنتي بهاي وكتيرة كنتي ما أنت ومن تاريخية وماي هذه أروح الصندورة وده يبدر عن السعيد وسكاش يستدر ربي أبو إلى ما أنت وعمل حلوري فدولة بنتلان ويمادة اسموه كان هاوتكا في الدكالة وحال القوب الشعرية أن الحلو ما تمحصوه نقع ديغي وطالي يسوحي يسنكروه ويكرا الشعب كان واحد رواني خيبت دوقاتا حكومة رواني خادرسة إلى إليك وحرجي أن دلي رضوني بجاج اتماد دورور صدي قدد الأقاشي وحارنا عودة إلى ديبتو عدة وحكبة الله اللي حقنا قلت لك اللي وحكبة ديبتو وحكبة كان عن عدة وحكبة ريسي عدة وحكبة ريسي وكما انت لو اجري ساتي ربي الله وحارنا عدة مروح عدي صحونا أقول يا هنا ديقان قول الشيء نكسي كقبا حيال كان شامعة كبا حي وانا الكبا حاليا نسيلا وسلو ويسين اللي بانكا وشرحا كلها ديغان كيتي من الجروة ما يركو سفر بالعرب وكوما ريسون دنيا فرتنكمو وما يركو قري وانتاسو ديغان أمرا وحالينا هاي ما أنت عدكينا مرتلو ياهي ويليا ما يركا ما يركا جينا كوشا وحالا بدل وزيكو بسلو بيو أصوم من هنا بسلو بيو ما توا ما نفرح اللي ونو ينو مصوب هاو الفيرستام بي مادر ما شاء الله ومعنى أدي أز مالك حد نقول أدانو هاو عطك على مغرب هاي هذا نهرين هاو نهاية أكتب الحوين وتمسى أنا قد بلقي سوا حيال وكامل وما الله صلى إن أدان بفرع سنة سنة عمينا بسوال ويسين هاو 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 madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay ama uga warbixiyay bulshada reer culus muhiimadda ay u leedahay inay codkooda ku doortaan dadkii ku matali lahaa golaha deegaanka ee degmada Garowe. Wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda heer gobol iyo heer degmo, taliyaha qaybta, la taliyaha dowladda, cuqaasha nabadoonnada, bulshaweynta دكسي مدى أور علوس دمانتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام كنتي ومالين فرحلة وحان نصيب ويا لأن إنا نصوبوغن الدقانك أو قرحون أو روبون
iyo dad qurux badan oo faraxsan waxay noo tahay maalin khayr waxaan rajaynaynaa nicmadan iyo deganaanshahan iyo barwaaqadan inuu ilaah noo siyaadiyo noona waariyo waxaad ogtihiin deegaanadan waa deegaanada Puntland aasaaska u ahaa waa deegaano taariikh ku leh bulshada reer Puntland sida la sheegay madax badan oo reer Puntland ka soo jeeday waa magaalo runtii mudan in la soo booqdo inaan iniga soo daahnay waa ka cudur daaranaynaa laakiin inaan maanta inay nimid waa ku faraxsanna madaxdu laamiyada inta badan martaa laakiin nidaamkan dowladdan ay keentay oo ah in dadka ay wax doortaan waxa ugu weyn oo laga faa'iidayaa in laamigii laga soo dego oo dadkii loo yimaado oo codadkooda la weydiisto maanta anoo madaxweynihii ama marti inay ah waxaan rabaa mahad inaad codkiina siisaan oo halka ka sharaxan waxaan rabnaa inaad dowladda si ay u fuliso qorshayaasheeda iyo himilooyinkeeda fogfog oo ugu horeyso in dadka iyo dowladdu isku soo dhowaadaan si baahiyaha dhabta ah looga jawaabo dad la doortay oo lala xisaabtami karana loo helo runtii arrintan dadaalkeedii meelihii ugu muhiimsanaa oo runtii guntiga dhiisha isaga dhigtay ayay magaaladan iyo deegaankani gaar ahaan u yahay wax walbo cusub dad fara badan baa khatar ka muujiya dad baa mooda waxay haysteen inay ku waynaayaan laakiin inta badan oo rajada ka qabta inaysan waxaysan haysan ku helaysaa badan baan filayaa marka fursaddaas waxaan rajaynayaa fursad loo siman yahay inay noqoto wax ka weyn ma jirto inuu qofka cidka uu arko munaasabka inuu dhaho qofkaas ay matalaya wax ka weyn oo dhinaca siyaasadda laga helaa ma jirto wixii intaa ka soo hara waa waxqabadka iyo adeegga dowladdii maxay kuu adeegaysaa haddaa dadka aad u dhiibanaysaad adigu aadan kulahayn talo waxay noqonaysaa dad kooban daday keeneen dadka kooban unbaa inta badan manfaca uu ku koobnaan doonaa markaas laakiin markuu noqdo dadka qof dadkoo dhan soo doorteen hadda aragtidiisu waa ka duwanaanaysaa wuxuu rabaa qof walba inuu gaaro oo uu qanciyo oo uu mas-uuliyaddii ka saarnayd guto Puntland waddo cusub oo dhowr iyo konton sano Soomaaliya aysan arag oo muddo badan mar military hogaaminayay iyo mar dalku burbur ka jiray iyo mar Puntland ay dhismaysay isugu jirtay ayay maanta waxay waddada cagta saartay waji cusub oo ay ugu horeyso in dadka iyo dowladuhu isku soo dhowaadaan si waxqabadku u hirgalo deganaanshaha iyo dowladnimaduna nagu hana qaado maanta runtii waa maalin farxad leh intii ka soo shaqaysay waa uga mahadcelinayaa dadaalka iyo dhulka qurxoon baahida u weyn oo runta muuqata waa baahida dhinaca waddada marka runta loo hadlo maxaa yeelay inta kale waddaday daba socdaan horumarku waddadu daba socdaa dhaqaaluhu waddadu daba socdaa laakiin haddaan waddo jirin way adag tahay waxa kaleeto annaga oo dowlad ahaana bulshada reer Puntland dhammaanteed waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno inaan garacad oo ah deked dhaqaale iyo caasimadda inaan isku xirno deegaanadaana ay nasiib u yeeshaan meelihii la marayo inay noqdaan waan iga mahadcelinayaa sida aad dowladnimada u jeceshihiin deganaanshihiinna u ilaaliseen horumarka halka ka muuqda waan qirayaa magacaan hadda u bixiyo maba garanayo runtii kolle degsiimana ka weyn laakiin meesha u socoto waa u jeedaaya marba imaan doontaa dhow ilaahay erinkiisa dadaalka intaa kasii badiya horumarka intaa kasii badiya waxaan inii ballan qaadayaa sax weeye qofku wuxuu indhihiisa ku arko anigu dhul sidaa u qurux badan baad maalmahan maraysaa isma lahayn sidai dhirta iyo landscape-ka meesha loogu diyaariyey ay ku taallo runtii aad baan ugu faraxsanahay waa iniga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran oo farxadda iyo ku dheehan tahay ehelnimadu waxa weeye dowladdan waa dadkiinni
dad meel kale iniga yimid maaha waa dadkii aan u doorateen inay adeegaan adeegayaal fiican baan inay noqonaynaa ilaahay idankiis waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa weeye inaan ka wada shaqeyno si wada jir ah sidaan u noqon lahayn dad xasiloon oo nabdoon oo horumarkooda ka shaqeeya wixii xunna iska qabta wixii wanaagana isugu hiiliya aad baa iniga mahad celinayaa muddo dheer baa taagnaydeen waad mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waftiga ayaa intaasi kadib u dhaqaaqay deegaanka garyaqaan halkaas oo soo dhaweyn mugle ay u sameeyeen bulshada deegaankaasi ku nool kulan ballaaran oo bulshada deegaanku ay la yeesheen waftigu ayaa munaasabad kooban lagu qabtay waxaana munaasabadii ay u dhacday sidan waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow garyaqaan waa madaxweynihii ugu horreeya oo dilinta madow ka soo degta weyn marka madaxweyne ku soo dhawow garyaqaan madaxweynihii waxa weeye ugu dhowaa dowladda tuulahaan ee dadka ka noqday isaguna maanta naftaas inoo soo maray wey oo bilaa tuuqa aad u mahadsan yahay sheekha oo ka tirsan culimada magaalada madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow waxaan haddana kusoo dhawaynayaa nin dhallinyaraha oo ah guddoomiyaha degsiimada aana nin jaamiciyo ka soo baxay jaamacad oo magaalada mataqaanaa wax weyn ugu yaalla kusoo dhawow cabdimahad mudane madaxweyne degsiimada garyaqaan waxaa la aasaasay degsiimada garyaqaan waxaa la aasaasay 1983 ogolaansho ay ka heshay dowladdii milatariga ahayd mudane madaxweyne degsiimada garyaqaan waxaa ku nool dad gaaraya 6,000 oo qof waxaa ku nool 6,000 oo qof oo ay iska diiwaangeliyeen 3,000 iyo 3,000 1,350 waxaa iska diiwaangeliyay 1,350 inta kale waxay u waayeen jaanis iyo nasiib maadaama ay jireen jiilaalo dheer oo ay dadku la hayaabeen insha allah iyaguna nasiib ayay u yeelan doonaan xilligaan ka dambeeya oo diiwaangelintu soo noqoto mudane madaxweyne ku soo dhawow deegaanka garyaqaan aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha degsiimada cabdimahadi xilligu xilli adag buu ahaa diiwaangelinta markii la sameynayay marka tiro badan oo dada baa maqnaa tiro badanna hadda waa joogaan barwaaqu noqday waxaan rajaynaynaa inay barwaaqoodeen ka dhamaysana waxaan hadda kusoo dhaweynayaa nabadeengooda caloguure oo isaguna kelmadihiisa ka oranaya madasha salaan ka bacdi annaga reer garyaqaana madaxweynaad iyo xukuumaddaada waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow soo dhawow waxaanukuna kusoo dhawaaya soo dhawow intaa ka bacdi waxaanu ka mahad celinaynaa haddaanu nahay reer garyaqaan ama reer hawdba safarka dheer oo booqashada oo ilaa 100 kilomitir iyo ka badan oo xilliga dhiiliga ah noo soo gashay aad baan uga mahad celinaynaa waxaanu ka mahad celinaynaa sidii sheekhii hadda uu sheegay oo kale madaxweynihii ugu horreeya dowladdu waafaqto laamigaasay saaran tahay yimaada hawd asaga iyo xukuumaddiisu inaad tahayna waa ka mahad celinayn runtii waa ahmiyad weyn oo la taaban karo oo hawd oo dhan ay kalsooni ku qaadi karto madaxweyne intaas waxa weeye weyga soo dhaweyntii ku dheeraan mayo baahiyo waa leenahay oo degmadan iyo tuulooyin ku xeeran iyo in badan baa meesha sugaysa madaxweynaha oo haddeer waxaan madaxweyne arkay tuulooyinka oo guddoomiyaasha oo yimaadeen oo haddee marum iyo laba iyo madaxweyneyaasha wadda ka yimaadeen in laga faa'idaysto waa la rabaa marka baahiyaha iyaga gadaal baa ka dhiganaynaa fadi inaan kuu dhahnaa jecelnahay laakiin waxaan ku sii darsanayaa madaxweyne hawd meesha la yidhaa hawd eriya wadooyin male wadooyinku ilaa caduunka middaad badhid waxaa leenahay dib hagu soo noqon dowladduna uma dheerayso wadooyinkaas wasaabayn badan bay hawdka iyo dhib badan bay u geystaa wadda xumadaas waa ka warhaynaa inaad saaka soo ee dhagax dhigtay waddo istaraatiiji oo ilaa iyo sida naloo sheegay caasimadda ilaa garaca waa yahay nabadoonku aad iyo aad uu mahadsan yahay nabadoonku waana maamulaha iskuulkan oo ah hoose dhexe iyo sareba lagu dhigo wax badan buu deegaan ka soo qabtay wax badan oo iska wax u qabsana waa ka shirshaqeeyey
marka aad u maasan yahay waxaan rabaa haddii inaan ku soo dhaweeyo waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Saad Ismaan Salaad oo ah gudoomiyaha dhalinyarada oo asaguna kalmadiisa oranaya mudane madaxweyne ku soo dhawow degmada Garyaqaan maanta waxaan doonaynaa ugu horeysa waa degmada Garyaqaan waa degmo Soomaali Axmed Ciyaa ka codsanayna waxaan kala soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta oo ah wasiirka dhowrteedna soo booqday waxaan kala soo magacaynayaa wasiir dowladaha haweenka dhalinyarada bulshada reer Garyaqaan waxay diyaar u yihiin in xataa dastuurka hadii loo baahdo lagu furo madaxweyne diyaar baan u nahay gar iyo lagu taaganahay waxaan maan madaxweynadan wuxuu qalmaashan sanow ka in la doorto laba sano maxay tahay adigu ka soo jeeda ila ku soo jeeda aad iyo aad oo wadaana halka reer Garyaqaan waa ka haysan yahay madaxweynadan baan nahay aad baan idin salaamayaa waa maasantiin madaxweyne halka masuulka Garyaqaan weeyey kaliya waxa ugu badan oo aan baahi weyn ugu qabnaa waxa weeye in la ku daro dugsiga sare iyo garoonka kubadda caalamiga ah aad baan kaaga mahadcelinayaa asalaamu calaykum aad baan mahadsan yahay saaxiib oo aan ku hadlay afka gudoomiyada aanu gudoomiyada dhalinyarada waxaan ku soo dhaweynayaa amaal oo dhowr jeex oo buraan buro soo dhaweynayaa ka soo jeedin doonta amaal ku soo dhawow mas'uul madaxweyne daani maanta soo dhawow murtidaan hayno aan kugu maalinne midibta ka saarno meeqan ka rabtide adiga oo mahadsan marti qaad ka naga gudoon deegaanka Garyaqaan damaashaad wanaagsana dalxiis u imaada deegaanka quruxda badan adiga dawladdaadu ku taakeeya nabad dugsoon Siciil Cabdullaahi daani diisha soo dhawow degmada Garyaqaan oo xafladii diyaar ku tahay qomalka geel iyo ariga maashka loogu qaray Garyaqaan waxaan kaaga mahadcelinaynaa safarka dheer oo 100 kilometir oo aan noqon karin mudane madaxweyne waan kaaga mahadcelinaynaa waana ka kuna soo dhawow baan ku leenahay deegaanka mudane madaxweyne waxaan kaloo kaaga mahadcelinaynaa waqtigu waa yar yahay
مدد يعفرت صناعة هيد والمدعوينها بطلان هيد كنتي تيجي تكسي وكذا ويسي أنا وودن كانوا تشوقني وكمط مدعوينها مشرحة واوها وحيو برلنقا علي ومدعوينها كلية إيه كذا بيجي مدعوينها مدعوينها دلتا وانو تشوقني وانو تشوق دون عينتا منول نهي وحانو كارم هل علينا إن كابياشا دقالها هديتا هاي عافيماتك هديتا هاي وحبرشاد هديتا هاي دكتا قراعة دورك يا كاقا على تنقودنا مدحوين وكارم هل علينا وحانو مدنا مدحوين وقنا هاي وكاري دكتا قراعة ميناد يدقى حالو قوشة بينا يي مركي دولة فضل عالك الصومالية اي عليس نقصة علينا عن مشروع عسين وهير قرين مدنا مدحوين تاني يتشينا هاينا وطر تنمينا داس وكارم هل علينا دقى حالو قدي وحان مدنا مدحوين كارم هل علينا يا يوكالي لاني قبير اسكو حيدا قال كعيه يا قروي سدو هاواوي عمتنا قاري ووان ايدي كمدقى يو وكارم هل علينا عاي هري طفق وحالا كما انو فير قبير عن قرية وحال لمن مدحوين وحو بطل عنو قبتب عنو شيرين مدنا مدحوين وحان كارو كارم هل علينا يا لاني قبير بوساسي يا قروي اسكو حيدا وحال بوندر يهال دينير ومدوي سوكو حرين oo ah nolosha reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed maanta waxa lagu marayaa 180 baagaar uu ku marayaa anuu dadka weyn oo baawurta kiciya mudan madaxweynaha waa kaaga mahad celinayna mudan madaxweyne waxaan karo kaaga mahad celinayna muddo afar iyo labaatan sano oo Puntland ismay iyo muddo sadar iyo ogaal laga joogo inaan maanta u dareerno qof iyo cod waa kaaga mahad celinayna anuu waa farta baan jiraa waligaa cod xeyya ma codayn waxaan maanta ku faraxsanahay intaan dibada ugu leeyahay hadaan caawiye habeen damaynay galin inaan coday doono mudane madaxweyne waa kaaga mahad celinayna waxaan mudane madaxweyne kaaga mahad celinayna Puntland 4 sano oo aad joogtay heerka gaarsiisay waa ku mahadsantahay waxaan u diyaarsanahay mudane madaxweyne maadaama tayay tiksi balanqaadka ayaa kaga dhameysay mudane madaxweyne aan ku abaalgudno waa kaaga ma ku sheegayna waa ku abaalgudayna hadii la haydo maalmaha soo socda ina muuqadoonta abaalgudkayagu hadii la haydo waxaan hadda ku soo dhaweynaya maayarka degmada Garoowe maayar geedi suu gudoomiyaha gobolka ku soo dhaweeyo gariyaqan madaxweyne waxaan rabaa inaan kaaga sheego habeenkii ugu horeysay gariyaqan waxaan ku soo beegmay 12:15 midnight annagoo laba habeen iyo maalin ku jirnay meel diiriya waxaan ugu nimay 12:15 aan sugay bannaanka nagu sugaaye waxaa dareemaysaa inay yihiin dadkaani dad u heelan dowladnimada iyo soo dhaweynta iyo martisoorka waxaan kaloo madaxweyne rabaa inaan ku xusuusiyo shanta farood sulku ka gooni gariyaqan la mid maaha Puntland ka duwan tahay هاي دم هذا قروي دان عاو عندك مسين لا قريقان بانسين لها قريقان كنت وحن لي كلا دد اللي يرى وتالنتينه يا نبضونه يا خوين يا سبضونه يسكو هرم بعشوقه يدو عيني انت حكومة انا يسكو مدي ولا يهين لكن عروته يلا اسكال جعل سوارد كلا قريقان دد كلا من ما وحن لي عيرين قريقانو بلنتو انه هرنا واحد مدحونون وذي ما دو caawana madaxweyne maanta madaxweyne way la joogaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinta hore aanu nimid roob aan la socoweyn maanta roob aan la socoweyn aad baan ugu faraxsanahay maanta ay roob tahay maalinta hore ay roob ahayd alxamdulillaah waxaan leeyahay rag yaqaanow dadaalka aad wadaan iyo isku xirnaantiina iyo meesha aad marinaysaan hore wasii socda degmadu yadaas ka imaan doontee waxaan leeyahay dhammaan dadka halkan jooga madaxda ay gariyaqaan si gaar ah loo ilaaliyo waa meelaha ugu fogfog ee degmada casbada Garoowe waxaan u maleynayaa waxa ka shisheeya 500 iyo 1500 iyo 15 kilometir oo meesha la yiraahdo tuuladii sheega goobeli oo meesha nagu dhameysay aan tagnay ahay gariyaqaanna waxa ay meesha aan soo marnay markii dambe ilaahay baa mahad iska leh waxaan leeyahay reer gariyaqaan hore u socda anaguna galabkiina kaana ilaahay ilkiis haddana waxaan ku soo dhawaynayaa gudoomiyaha gobolka Nugaal madane Cawil Mataan runtii maanta waa maalin taariikhi ah waxaad nasiib u yeelateen inuu madaxweynihii idin soo booqdo iyadoo rooba safar dheer idin soo galo awalna horey idinka ballan qaaday anagu markaa idin nimid
ذي بلقان هنا المدحينه وذي ما دونه ساعدنا قبدي الشيء ما ننسوا رأني من الفكرة عرسي قائل المدحينه يماده الله كانت كوافلي مدحينه ويدوكه مدر المدحوينه كريقان وضاد اسكو حيران وضاد اسكو مدى الليرو ينبا دونه يمامل با وحين توصل الشكيان تقمدا وأنا تريمي إن ما هذه كعليين وقع عاصمة وها ودومي عاصمة وقوري أنت بنت لما نسني وصدني أفرت دي جنب مرو هذا أنا أريد أقول ما تريين وحق الله أرتا لك كنا نتريا كيف تقول كنوال إنه دور جرا هرنا أسا أسا إنه دور جرا هرنا يمين سكر هم علينا مدن مدحوينة وحي دردارن إيا طلاعة وقوسة دوينة كريكان وحي ديارو تاعي إلي عود كيدسي سكا وقوة الله شكيسو وقالا اسبيضو ويدي كتغيان لكن حكومة دواجوغة ساتي ربينو وحقبت كذا ماركسا مدن مدحوينة كسو دوو وحي طلاية صلاة وقوة سينيسي كريكان كريكان إنا نسول ما أنه وأكفر أحسن يا رنتاس سعود في جلوان رموت ويسبجرا مدوا بلقات في هوراء دول النمو يا مدحوين النمو هنا ديان كان سواركو بايجي ساركو كل جواب ما دات كودو وانو فرضو وانو سعود كلوان نوحوي إنهم جودي نحاول ببط ليه عد صدينا وعد كسيسا والله وجيتو وهدر ايش كميدا مركا ونصيب خف إلا سوين شلما الرماد ومر اسمو كافولة كنتي بردارا بدن يوضا حالا واسا مسؤولين تي ورياش وعيانان دونا لكن وحا يوفرا إذن كان هناك فرن إذن ما أنت هلك وذا جوجلو أو أن إلينو كانت الجوي وبحد بروك يضدك يا هرمارك كجرة يا باهينا كجرة أنت بينا إن ده هي كواركو وحي في سينا يسا وحكة دوان وحي هرو اللي شيء يا سيدا رويس وحبدا بعد من لكن باهينا وين وهوت خبطوا وعدنا عوضبدا maanta dhagax degmay waa rajaynayno ilaahay inuu nagu guuleeyo in wadooyin ka qayb qaata horumarka deegaanadan baaxadda weyn oo dalsanka ah oo dadku uu runtii meelaha uu dadku ku tarmo ah oo u baahan in loo soo dhaweeyo adeegyada mudan in ay bini aadamku noloshooda ku maareeyaan inaan ka shaqeyno haddii ilaahaymo xaqiiqda meelo badan baan mari jirnay tuulo la tagayaa marka la yiraahdo suurad baa noo muuqanaysa laakiin deegaanadan maanta soo marnay tuulooyin hadda laguma tilmaami karo wixii ay mudnaayeenna weli laguma tilmaamin marka waa dhul aad u gagaarooyin aad u waaweyn oo runtii dad ballaarin leh oo facilitygii loo baahnaa ay magaalada han lahayd ay leedahay waa meelo si sahana loo degay maaha meelaha laamiyada iska teedsan oo meelaha qaarkood oo dadku iska dego oo soobaha kale u dego ama xanateelka u dego halka waa degaan rasmi ah oo noloshii degaan u baahnaa leh tuulooyin badana waxaa jira inay dadku noolaadaan ay adag tahay laakiin tan in lagu noolaado waxaa keenay waa meel istaraatiijiya oo sahan lagu degay si aan la iska degin intii burburka meelihii la degay meelo ku habboonaadana waa jiraan meelo badan oo aanan ku habboonayn in la tago oo culays dowladda ku soo kordhiya keliya si baahiyo looga jawaabay caasimadii tahay muhiimad gaari nood leedahay maadaama arrintan daadejinta maamulku arrin muhiima ay tahay waxaan rabnaa qof aamin ah iyo golo aamin ah oo ka dhabeeya mashruucaas inay noqdaan geedi isagoo dhowr bilood joogin ayuu noqday gudoomiyihii horeeyey ee dhammaan degsiimada wada taga waxay muujinaysaa mas-uuliyad waxaan rajaynayaa
dadك usharaxan hadda aan soo arkay oo culus iyo xawdubad waxay marxaanti ka kacayaan inay dabka tahay in golo wanaagsan oo dadka matali kara oo dadka taageero ku leh in ay soo xulataan ururka ka isagoo wareejadiisu tahay inuu dadka u soo dhowaado dadka u adeego waxa ay noo ballan ah maalinta 22-ka maalintaas haddee alxamdulillaah barwaaqana waa jirtaayo waxay la tahay hayaanna ma jiro meel la aadayana ma jirta maalin walba maalintaas waxaan rabaa dadku inay ku nagaadaan goobaha codbixinta oo qof kasta oo markii hore u hirgashay in uu isdawaan geliyo intii aan nasiibka u helin ee duruufaha hayaantaas haysatay ama hayaanka dheer jiray maanta waxa weeye yaysan inagu dhicin hadduu mid hurdada la tagto kan kale waa inuu kiciya maadaama codka uu yahay codkii khasaara wax naga khasaaray waxay la tahay horena kaah baa inagu timid haddana cid iniga soo horreysa ma jirto horena halka waa uga sheegteen anna waan ku celinayaa codka garyaqaan gorgortan ma leh kaah baa iska leh codka kaah baa iska leh mar haddaan ahay madaxweynihii u horreeyey inuu yimid madaxweynihii u horreeyey codkiina inaa dhiibataan ka shaqeynaan ahay hadda waxay la tahay dad abaal dhacda laynaguma yaqaana dad taariikh lahayo marka waa sii dhihi karnaa xaawo inay xildhibaan tahay hadda marka insha allah meelaha muranka ku jiro oo isku riixriixu ka jiro ma ahaan doonto marka aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin waxaan idin waxaan rajaynayaa in ilaahay subxaanahu watacaalaa nabadgeliyo iyo degenaansho waasica nasiiyo inta aan haysano noogu kordhiyo raxmadda iyo barwaaqada aan haysano ilaahay inuu noo siyaadiyo inta bugta ilaahay u caafiyo inta dhibaataysan dhibka ilaahay uu ka dulqaado dadka danaha gaar kale ilaahay inuu u fududeeyo qof walba kolley dan buu leeyahay waxaan rajaynayaa annagoo barwaaqo ah oo degan inaan mar dambe isu soo noqonno waxaan ilaahay ka rajaynayaa kulankan kulan xiga garyaqaan oo intaan ka qurux badan oo ka weyn oo aan wakhti dhow ah inaan isugu soo noqonno runtii wixii aan soo arkay oo raxmadda iyo barwaaqada ahayd howlaha ay haysta haddaysan badnaan lahayn dhowr habeen halka waa inla joogi lahaa anigaabar u baahnaan lahaa inaan maaragtay raxmaddan iyo barwaaqadan inila qaybsanno aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran oo kaliya laabka leh iyo sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen intiinii ka soo shaqaysay runtii waan uga mahad celinayaa dadaalkan faraha badan oo aad samayseen waxaan ku cabdiro ma garanayo inaad intaas ku soo koobo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo runtii dadaalka faraha badan ee ii muuqday odayaasha aan loo kala harin waxay nagelinaysaa farxad waxaana runtii mudan inaan iniga mahad celinno madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi dani iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa markan u ambabaxay deegaanka xasbahalle ee degmada ayl halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan kulanayo ay wafdigu la yeesheen waxaana ay iska xog wareysteen xaaladda baahiyaha deegaankan iyadoo bulshada deegaankani ku nool ay horay ugu codeeyeen degmada ayl oo ka mid ahayd saddexdii degmo ee golaha deegaanka ay sida tooska usoo doorteen bulshadu gudaha intaas aan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii safarka madaxweynaha uu ku tagay degaano ka tirsan gobolka nugaal gaar ahaan deegaanada awr culus garyaqaan iyo xasbahalle barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah maxamed siciid qoslaaye dhanka farsamadu waa maxamed cismaan daarood nabadgelyo hanaankaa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